Moogtahay macmiil adigada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariga Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan geyiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay maxay sanadkani cusub ee 2020-ka ku soo kordhisay hadaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Soomaaliland raali gelin ka siiyay duqeyntii iyo xasuuqii ay dawladdi kacaanka u geysatay madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay garowshiyo isla markaana la iska ilaawo wixii xumaa ee dhacay iyadoo la xirayo boga madaw lana furayo mid cusub raali gelinta uu bixiyay Farmaajo ayaa 24 saacadood ee u dambeeyay siyaabo kala duwan waxa uu uga hadlay siyaasiyiin aqoonyahanno oo ka soo kala jeeda Soomaaliland Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada geeska qaarkood hadaba aynu ku horeynay siyaasiyiinta ka soo falceliyay hadalka Farmaajo ee raali gelinta ah safiirkii hore ee Soomaaliland u fadhiyay wadamada Itoobiya Ingiriiska iyo Midowga Afrika Danjira Aadan Muuse Jibriil ayaa ka hadlay kii raali gelinta ahaa ee ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Danjira Aadan ayaa hadalkaasi ku tilmaamay gaf iyo meel ka dhac weyn iyo mid waqtigeedii lala soo daahay hadalkaasi wuxuu ahaa hadal waxay Ingiriisku yiraahdaan too little too late wax yar oo aad u soo daahay too little too late wax yar oo aad u soo daahay abroosh ahaana khalada hal la siiyo raali gelin yaa raali gelin la siinaya iyagu raali gelin ha bixiyeen yaa raali gelin bixinaya waa weeye khalad wax la yiraahdo maduubaawi wax la yiraahdo dhalanteeda oo aan xaqaaiq ku dhisnay raali gelin xukunkii askarta ee siyaad barre xamar waxa looga haystaa siyaad barre inuu heero ahaa haliyey Soomaaliyeed raali gelinta waxa weeye waxay iman karaysaa oo keliya marka la yiraahdo hal la xukumo madaxdiis waxa kan samaysay nidaamkii siyaasiga ahaa ee diktatoorka ahaa ee faashiiska ahaa jabhaduhu khaladaad way sameeyeen laakiin khaladaadka ay sameeyeen dhinaca uu isagu sheegaya maahayn iyo dhinaca ay u fahamsan yihiin dadka raacsan nidaamkii hore u arkay inuu ahaa nidaam Soomaaliyeed oo wanaagsan jabhaduhu dibadda ka samaysmay horta Itoobiya ma samayn waniga kuu sheegay kula xadkaanu ka gudubnay dalkayaga hadday jiri lahayd dimuqraadiyana ma aanan tagneen jabhaduhu khaladaadka ay sameeyeen wuxuu ahaa inay midoobi waayeen oo midoobi kari waayeen inay soo dhigi kari waayeen barnaamij minimum program ay ku midoobaan oo ay diktaatoorka iyo faashiyada si laysaga rido khalad kaasu ah laakiin sida iyagu sheegayaan khaladku ma ahayn maxay dagaal u galeen laanno dagaalka waa lagu khasbay jabhaduhu dalkooday joogi lahaayeen oo si nabadgelyo ay ugu dagaalami lahaayeen dagaalku dagaal xaqab u ahaa siyaasiyiinta kale ee ka hadashay waxaa ka mid ahaa mujaahid maxamed xaashi cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii jabhadii snm waxaanu maxamed xaashi nasiib darro ku tilmaamay hadalka Farmaajo maxamed xaashi cilmi waxa uu ka warramay dhacdadii iyo xasuuqii isagoo sharaxaad ka bixiyey gafafkii dowladdii siyaad bare ay ka geysatay halkani isagoona ku adkaystay mujaahid maxamed xaashi cilmi inaanay marnaba snm raaligelin ka bixinaynin wixii dhacay ninka nimankii xasuuqa geysay muxuu isku ag sawiraya in lala hadlo iyo in lala shiro midna aanu maqabo kolkan Farmaajo waynu ka gardaranahay innagaa doonanay maseynu la hadlaa ninkii waxaa inoo geysay muxuu ahaa
dadku waxay noogisteen la hadlaba ma yahay kulka wax weeyaan waxa weeyaan xasuuqa uu egeystay oo genocide baa lagu sheegi karaa muxuu ayuu ahaa wixii inay siyaad barri muxuu meesha ka geystay kulka waxa weeyaan diyaaradii dalka oo halkan ka kacaysa hargeysa halkan garaacaysa madaaficiid baa lagu garaacayay waxaan oo dhan baa la sameynay waxa la wixii hub la lahaa waa lagu isticmaalay kulka farmaajo kulka wuxuu doono baa yidhaa soo adeerkii maankii waxaa sameynayay kulka adeerkii daweynu difaacay isaga la tahay inagu maxaynu u doonanay baa shaashay markaa inagu maxaynu u doonanay inoo geynaya inaynu wada hadalba keenayna waxay nahagaajisano un baahay inagu dahayacnay ayaynu maanta daba cararayna kulba layna soo hordhigaya waxa weeyaan halkaas xabaalihii jiraan oo wixii loo ogyahay cidana kulama hadasheen kulka waxa weeyaan waynu daayacnay dadkeennii cagfaafta lagu rogay ayaynu soo faqa oo dhiinayku soo saar oo dowladaha weydiiso markhaati ha laydiin ahaadabaa muxuu ah ayay wax inaynu soo bandhignayaan ta inoo dhimanina waa taa ilaa aynu dadkaa xasuuqa sida xun loo laayay sida xun loo aasay ilaa aynu nidaamkii islaamiga ahaa marino oynu xaqooda muxuu ahaa gudanno waxba inooma hagaagayaan waxaan odhan lahaa aynu waxayna qabsanno maamulkeenna dhisanno aynu arrimaheenna toosinno aynu ka baxno wadahadalka soomaaliya aragtiyaha kale waxaa ka mid ahaa duqa caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid solteeko oo qoraal uu bartiisa facebooka u soo dhigay kaga dareen celiya hadalkii raalligelinta ahaa ee farmaajo ka bixiya xasuuqii dowladdii maxamed siyaad barre ay u geysatay shacbiga reer somalilan waxaanu ku qoray sidan dhiig dad raalligelin lagama sameeyo ee qisaas baa laga sameeyaa wallaahi wixii ummadda jamhuuriyadda somalilan ku dhacay xitaa kala noqosho kuma filna markaynu is-aqoonsanno laba waddan kabacdi ayaynu diyo qaadan karnaa ma qaadan karno raalligelin tiiqtiiqsi ku jirto sidaasi waxaa yidhi cabdiraxmaan maxamuud caydiid solteeg maayarka magaalada hargeysa sidoo kale dadka ka hadla waxaa ka mid ahaa garyaqaan guule dafac madaxweyne soomaaliya wuxuu sheegay in dhibaatooyinkii ka dhacay gobolada waqooyi si hadalka uu yidhi ay tahay in cududaar laga bixiyo marka hadalkiisaas ma habooneen sababo dhowra oo marka koowaad wixii dhacay dhibaato ma ahayn waxay ahayd wax qeexid caalami oo laisla yaqaano ka mid dhacay adduunka waxaa jira afar dembi loo yaqaano dembiyada caalamiga ah waxaa ka mid ah xasuuqa dembi dagaal dembiyada aadatinimada kasoo horjeeda iyo dembiga loo yaqaano gardarada ama dembiga duulaanka dowlad kale dal kale ku qaado dhulka somalilan oo beriga gobolladii waqooyi ahaa waxaa ka dhacay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadantinimada adduunkao dhan baa caddeeyey human rights watch waa warbixin kasoo saartay amnesty international baa kasoo saartay xogti baa la hayaa dhibanayaashi baa la hayaa maxkamadaha maraykanka ku xukumay laba qof oo ka mid a dadkii dhibtaa geystay oogolaaday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd dembiyo ka dhala aadantinimada iyo dembiyo dagaal kolkaa in madaxweynuhu yahdo dhib baa ka dhacday waa gefbay ku tahay wixii halkaa dhacay waxay u dhigan tahay inuu dafirsan yahay wixii dhibaato halkaa ka dhacday markaa isagii baa damage ama waxyeelo ka weyn wuxuu laga filayay inuu dhayo geystay waxay ahayd inuu qiro in dembiyo dagaal ka dhaceen oo caalamiya waxay ahayd inuu agolaado in maxkamad caalamiya las abuuro oo maxkamadaa lasoo saaro ashkaasi danuubta gashay isla markaana waxay in dowladdiisa ka eriyo kuwa lagu toonsan yahay ama la og yahay inay dunuub caynkaasoo kala galay way noqon kartaa maadaama aan isagoo askari ahayn waa noqon kartaa inuu ujeedo dadkii dowladda maxamed siyaad barre ka tirsanaa ee dadka laayay waana noqon kartaa inuu jabhadihii xorur dirarka ujeedo miday tahay inuu kala caddaynin laakiin waxaa ka cado madaxweynaha ka muuqatay inay wixii dhacay isaga la sahlanayd lana fududayd oo dhibaato yaroo sahlan oo dhacday ahayd taasina runtii waxay dib weyn ku tahay dadkii dhibanayaasha ah oo qayb badan ka nool nool yihiin dadkii la jirdilay dadkii la dhaawacay dadkii ehelkooda iyagu ah ka lalaayay la kufsaday diyaaradaha lagu duqeeyey dhibaatadaas weyne ku dhacday wadamo badan adduunka ka dhacday dagaalka labaad adduunka ka dhacday jarmalka ruwanda ka dhacday yugoslaafiya ka dhacday somalilan bay ka dhacday hadda myanmar bay ka socotaa oo dunuub adduunka o dhan isla yaqaanaa marka madaxweyne haddaanu dunuub taaqirayn inuu ogolaan inuu dafirsan yahay inuu dadka ku sii xuquuqo ku celceliyo wax ka karaamo dhowba ayaan ka filayay runtii anigu waxaan odhan karaa hadalkan uu magaranaysaa ninka farmaajo uu ku hadlayay hadal ana calooshaba ka soo baxayn buu ahaa oo uu diriqu ku odhanayo ayay ahayd taasoo aanu isnidi malaa waxaa ka liitay afrikada afrika yuuniyonka midowda afrika ayaa malaa canaantay baanu odayga isnidiyo dabeetana intaa yar buu magaranaysaa soomaalida waxay ku maahmahdaa hashuu nidigta diriqi bay ku dhashay bay soomaalida ku maahmahdaa marka waxaa la odhan karaa kelmadda madaxweyne farmaajo ka soo baxday iyadoo lafteedu diriqi bay ku ahayd sababtoo horaa looga arki lahaa wax loo bartayna maaha markaa madaxweyneyaasha afrikaanka
ahaa ayaa soo aanantay dabadna odaygu deehaasu niyiista dilqi bay ku dhashay intaas ayuu dilqi ku jiray marka waxa ay la tahay ee taana Soomaaliland umana jeedo mana eegay saxageeda wax raali gelinayna ma aha waa meel ka dhac kale ayaan oran karaa marka sida darteed waxaan leeyahay dee Soomaaliland way tashadeen tubta toosan lagu hay qaadeen ee runtii aan waxaan u arkaa in ay tahay wax banaan dawladuhu iyo dadku way islaayaan laakiin waa la heshiiya marka runtii raali gelinta waxaan leeyahay war war raali gelin dawladeed aynu qaadanabaan oran lahaa ee runtii halagana hadlo anala qaata Soomaaliland ha iska deeso.